Mahainuko gankarna soyal ka qarsoon ee siyasiyiinta doonaya Somaliland inay ka noqdaan madax mustaqbalka musuq iyo mashaariic la khiyaamiyay ku takrifal awoodeed oo sidii la doonayo loo adeegsaday xiljacaylka iyo mudadheeraysiga ay ku sheegan yihiin qaarkood waxa aynu daaha kaga rogi doonaa tabinteena dabagalka siyasiga yaa iibiyay hawada Somaliland oo keentay maanta in loo diido diyaaradaha caafimaadka degdega ah inay soo fariistaan magaalada Hargeysa inta aynaan ka bixin adeega duulimaadyada halkee ayuu ku dambeeyay mashruucii ee riboodka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo 10 milyan ka koobnaa ayna bixisay dawladda Kuwait kuma ayuu ahaa ninkii oomiyay caasimada Hargeysa ee maanta biyaha laga qabtiray Humbaweyne mashruuci musuqa iyo meermeerinta badnaa sidii ayuu u dhacay maxaynu ka naqaanaa siyaasiyiinta hantida tirada badan lubsaday maantana doonaya inay dib u helaan awoodii musuqa muxuu yahay se farqiga u dhaxeeya xukuumadda ahaatan talada haysa iyo xukuumadihii ka horeeyay taxanaheena dabagalka siyaasiga ah oo aynu daaha kaga rogeyno shakhsiyadda ay dadku dooranayaan codkooda siinayaan inagoo ka duulayna shakhsiga awoodda la siinaya in aanu noqon musuq maasaqa tala maroorsi awoodeed iyo inuu yahay danayste doonaya dadka reer Somaliland inuu ka dhaqdo dhaqaale tira badan waxaanu ku lifaaqaynaa cadaymo dheeraada tabinaheena istaba jooga ayaynu ku dabagelayno siyaasiyiinta Somaliland iyo sooyaalkooda mashaariicda aynu hore u soo sheegnay iyo kuwa kale oo la lunsaday ayaana aynu dibadda keenin doonaa sidii loo lunsaday iyo shakhsiyaadkii lunsaday tabinteenan ayaa waxa ka hilaad qaadanaya ama aynu ku hageynaa mawaadilka Somalilandarka ah ee dhiibanaya codkiisa 13 November 2024 waa kuma siyaasiga maanta u qalma inuu siyaasadeedkiisa la soo saaro ama madaxweyne loo imaamado iyasi aynu ku aamini karaa mustaqbalka Somaliland ta urdinka ah ee 33 sanadood ee ugu dambeysay aan dhisaynay sooyaalka siyaasiga ayaanu kugu horgeeni doonaa wajiyo iyo magacyo aad garanayso hase yeeshee aanad aqoon waxa ay ku suntan yihiin waana barnaamij taxane oo aad kala socon doonto warbaahinta xogaal iyo baraha bulshada ee kale